suufiinta gobolka Sanaag gaar ahaan waahinta ka hawlgasha magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag ee kulan ay isugu yimaadeen hotel Abdubay ee magaalada Ceergaabo waxay kaga arrisanayeen xaaladda 15 saxafiye ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ee suufiintu kulankaasi ay isugu yimaadeen waxay ka soo saareen bayaan ku saabsan bayaankaasi waxa lagu yiri qodobkiisa koowaad saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay si weyn u cabaareynayaan 15 saxafi ee ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa qodobka labaad saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay ka walaacsan yihiin handadaada iyo hanjabaada warbaahinta ee ay xukuumadda kala kulmayaan taasi oo dhaawacaysa xorriyadda iyo hadalka qodobka saddexaad saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay taageersan yihiin baaqii ka soo baxay saxafiyiinta Hargeysa iyadoo saxaafadda Soomaaliland ay si guud uga siman tahay qodobka afraad xadhigga saxafiyiinta ku xiran magaalada Hargeysa waxa uu si cad uga horimanayaa dastuurka Soomaaliland sida ku cad qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliland qodobka shanaad saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay soo jeedinayaan in xukuumadu garwaaqsato miisaankana saarto muhiimadda warbaahintu u leedahay arrimaha qaranimada nabadgelyada horumarka iyo gaadhsiinta caalamka qadiyadda Soomaaliland taasi oo ay warbaahinta Soomaaliland ay door weyn ka qaadatay sidii Soomaaliland horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda caalamka u gaari lahaa qodobka lixaad saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay ka digayaan inay sii socdaan falalka kulliga ah xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda waxaanu ka fiirsan doonaa wada shaqaynta ay warbaahintu la leedahay dowladda Soomaaliland wabillaahi tawfiiq bismillaahi raxmaani raxiim anoo ku hadlay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja marka hore waxaan u mahadnaqayaa si weyn ugu mahadnaqayaa dhalinyarada wariyayaasha gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo ee soo qabanqaabiyey kulankan inta soo qabanqaabisay inta ka soo qayb gashay labadaba waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin in aad muujiseen dareenkiina inaad la qabtaan walaalihiina saxafiyiinta ee ku xidhan Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa marka saxafi la xidho maaha macnaheedu in hebel la xidhay maaha in koox la xidhay maaha in qayb la xidhay maaha in qolo la xidhay magaceedu waa saxaafadii la xidhay macnaheedu weeye nin walbana taasaa u meel taalla haddaad muujiseen dareenkiina ood muujiseen ka xuntiin aad baad ugu mahadsantihiin annaguna Sooljaan waan ku garab taaganahay wax kasta oo saxaafadda dalka Soomaaliland ay iyadu doonayso inaannu kaxaynana waannu ku qasbanahay taasi waa taa waxaan cadaynayaa sidii horeba golaha dhexe ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ay shirkooda ugu muujiyeen Soolja way ka soo horjeedaa wayna cambaaraynaysaa xadhigga saxafiyiinta 15 ka kooban jirdilka qaarkood loo geystay dhaawacda ay qabaan xarumaha warbaahineeda la galay intaba waana ka soo horjeedna saxafiyiintu weerar abaabulan iyo qorshe ciidan isurursaday meel galay midna may ahayn laakiin dhawaaqaanay hore dhagahood muddo dheer Hargeysa uga maqal ayay maqleen dabadna si ay waajibaadkooda u gutaan bay kamaradaha kula yaaceen tiiba waxay dhashay in xabsi ay lagu guro oo xeroodoodii laga qaado waxaan jeclaan lahayn xukuumadda iyo saxaafadda iyo Soomaaliland saxaafaddeeda wada shaqayn baa ka dhexaysa wax badan oo horaa ka qaldamay wax badan oo dambaa ka qaldami doona wixii qaldamay sidii aynu wax hore inooga qaldamay u sixi jirnay in loo saxo baan soo jeedinaynaa saxafiyiinta xirin xorriyadooda loo soo jeediyo loo soo celiyo baan soo jeedinaynaa xoog iyo ismaquunin iyo xabsi iyo in la isku taalsado waxba ku kala heli mayno taasi xaqiiqda weeye waxaan kale oon runtii taabanayaa rag badan ama dad badan oo maanta qaarkood saxaafadda u soo fadhiyaan magrifoonada iyagoo ku reyreynaya ama ku jeesjeesaya xadhigga wariyayaasha xidhan waxaan tilmaamayaa qaar badan oo saxaafadda codkooda caalamka meelo fogfog u gaadhsiisay in maalmo dhow kamarada laga jeedin doono markay munaasabadaha yimaadaan.